iyo tahay 24-ka bisha 6aad 2019-ka. Kulankiisii 22-aad kooranka annagu waa 142 xildhibaan. Ajendaha fadhiga ama ajendaha kulanka waa codaynta hindi sharciyeedka guddiyada la dagaalanka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Aanu odayna markaa odaynta sidaan ayay u dhacday. Sharciga hindi sharciyeedka guddiga madax banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa odol u codeeyey waa 149 hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madax banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer waa la ansixiyey. Sidaas ayuu ansax ku yahay.